السلام عليكم ورحمه الله وبركاته soo dhawaada meel kasto naga daawanaysan aan maanta waxaan nala joogaa walaalkeen kapteen ayub oo aan kula kulanay magaalada hamburg kapteen soo dhaw maxamed aad ku salaamaya adiga iyo bulshada ku xiran darwish flow tv sidoo kale soo dhaw waxaan hay adan martino ah adiga hamburg oo faraxsanaya hamburg isbooti adiga waxaan ma hayna yar waxaan leeyahay galaadka channelka hallo imaamo adiga ma ku baatay go plus ma qariso aad dal ma santay soo dhaweyntaada waa ka qaba maanta waxaan doonayaa inaan wareysi ka qaadno dhix su'aalood aan bulshada inta badan weydiino iyo taariikh nolaadkaaga labadaba iyo isku dhex jira aanu dudub amaad ka faa'iideysan waqtiga waxaan ku bilaabay horta markii hore adigu iskaaya bar kaptan waa kuma taariikhdiisu waa sidee halkaa ku dhalatay halkaa ku soo baxtay dugsiga halkaa ka gaadhay noloshaada kooban iyo kaptan ayuub oo oday in badan soo maray reermihii soo noqday reermihii soo noqday soo dhalinyareeyey nolosha qodobadeeda dhan soo maray haa waa gart aniga waxaan ku dhashay magaalada muqdisho si wanaagsan muqdisho haddii aan ku dhashay aan yaraatii la kala qaxay waxaan ku soo barbaaray oo asaasi waxbarashada ah meesha la yidhaahdo gobolka bari magaalada boosaaso waana waxbarashada ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare kaga baxay waxbarashada ilaa heer jaamac ayaan maali dugsi sare aan kaga baxay waxbarashada kadibna waa dhalinyareeyey oo niyow askari oo noqday oo ilaa iyo xamar ilaa iyo aduu soomaali goolaha soomaaliya oo dhan ayaa soo martay okay su-aashii waxa weeye halkaasaan su-aal kasoo dhex saaraya waxay tahay dugsiga sare aad dhigan jirtay magaciisa ma xasuustaa aad iyo aad dugsiga waa garan oo wada garanayaan reer boosaaso reer imaam shaafici imaam shaafici weliba sii kala oo xataa halkaa iyo mara najax meesha la yihahdo dugsi sare xamdaan aad iyo aad aad ba asxaabtayda ku salaamayaan aad ku salaamayaan in ku daawadaan waa rajeyna okay taariikhdaadii inta kacaankaagii iyo noloshaadii iyo halkaasi koobneed waxaa su-aalaha lixdii su-aalaan kugu talagalaan ku weydiinaynaa waxaa sheegtay inaad askari ahaan jirtay marka ma dhihi karnaa professionalkaaga ugu wanaagsan waa askarinimo ama inay shaqadaada ugu wanaagsan aad soo qabatay aad inay shaqo badan waa qabtay laakiin shaqadii inta soomaaliya magaan joogay hadda oo aadka ugu dheeraaday inaan dalkayga ku shaqeynayo askari ahaabi ahayd ilaa aan darasho fiican gaaray ilaa sarkaal ka noqoy ilaa soomaaliya iyo puntland iyo intaba aan kala shaqeeyey marka waa la oran karaa askarinimo waqtigeeda waa shaqo qaran dalkan la difaaca waajib wyaa qofka ka saaran oo muwaadinnimo ah aadiyaad halkii aad ka bilowday iskuulka halkii aad ka bilowday askarinimada ilaa iyo halkii aad ku dhammaatay macnaha marka aad kusoo biiraysay ciidamada dowladda ma kuwa bulan ba kusoo biitan kuwa federaalka markii horeysay federaalka xiligii ahay cabdullaahi yuusuf ciidamo la qaaday markii oktoobar loo qaaday baa ku jiray oo meel la yidhaahdo hangi training school u soo tababaray saasaan halkaa muqdisho markii dowladdii cabdullaahi waagu iscasay kadib oo sheekh sariif iyo waxay yuusuf sariif yimid kadib aniga iyo raggaas ku jiro haddana xaggaa usoo wareegnay puntland usoo wareegnay marxalad lamba soo maray oo hadda tamar weynaas ugu sii dheera aad ya su-aasheeda ku xigta waxa weeye hadda waxaa tahay qof soomaalida bulshadu laga dhex yaqaano ama caan aan oran karno ma jiraa qof aad maanta uga mahad celinayso jitaylka hadda joogtid ama dabaqada leefkaagu taagan tahay qof ka dambeeyey oo aad oranayso qofkaasa alleleh soo garab qabtay mayni marka aniga horta shaksi ahaan markaan ayuub ahay inta badan gooni socod baan iska ahaaba oo dadka qof isku filan ba mid kale dalkan media markii la yidhaahdo dadku taalanti af soomaaliga ayay ku xirantahay marka waxaa dhihi karaa keliya oo ay garab istaageen waa af soomaaliga iyo umaafkayga hooyo waa ay garab istaageen soomaalidu inta badan waxaa jira dabaqada ay kala leeyihiin qayb waa xoolo dhaqato qayb waa beerley qayb waa xaweeye jilaabato adiga qodob dabaqadee aas oran kartaa waa lagugu tirin karaa ama aqoon fiican uga leedahay geela sidiisaba waxa weeye waa xoolaha ugu badan ay soomaalidu dhoofiso dhaqato cunto waxa weeye dheefta ugu badan ay ka faa'iido sidaa daraaddeed
balgeela in yaroo kooban balna dhexgee aqoonta u leedahay heesihiisa marka la waraabinayo marka waxa uu dhalo inta bilooda uu dhalo in yar oo kooban ni horta geelu waa xayawaanka xayawaanka oo dunida ugu waalisan ilaahay baana qur-aankiisa ku cadeeyey inta uu geel lagaga hadlay ari iyo lo midna lagaga maa qof baa kaga maarantaba geel geelu qiimaha uu leeyahay waa garanaysaa qurbaha timid noloshaadii waxa weeye isbeddel weyn baa ku dhacay waddanka hooyo waa ka timid waxaad ahayd qof mar awl hore waxa weeye dowlad u shaqeeyo oo qaranka difaacyada ahayd halkana timid bulshadii caadiga ahayd balan la dhaqantay oo ku dhex jirta ma jirtaa wax aad haysana su-aasada alla ilaahay waddankaagii ku celiya reaction halkan aad ka qaadatay waa sidee waddankaagii ku dhegi isjira oo adiga kugu dhex beeran ha waxay ugu beeran baa waxay tahay haddaan laabto inaan Soomaali leeyahay baladad madaxweyne ana Soomaaliya taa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 a
inta badan dadka caanka ee caalamka waxa la weydiiyaa xagga sportiga marka la eego Messi ama Ronaldo way waa labada ugu saameynta badan ee kubadda cagta ama sportiga inuu Soomaali haddii aan nahay qofku waxa weey Soomaalinimadu aad bay ugu weyntahay waxaan ku soo qabanayaa laba qof oo Soomaali aan oran karno stage-ki ugu sareeyay ka gaarin xagga sportiga waxa weeye Mo Farax iyo ninka la yiraahdo Cabdi Cabdi labada qof inaan noo kala doorto qof kastana inkastoo intii ka horeysay waa soo weydiinay su'aasha horta sidaa waxa u doortaa waa lejin ahaan lejin aad iyo aad anuu hadda aan codsiinayo dee ma fara dacaa wala weydii cabdi bilow dhahay saa waa dhahay aad iyo aad anuu ka weeyo lejinka ma codsiinayo cabdi bilow aad iyo hadda cabdi bilow cabdi baa oo kaga siisay ah xilligu magacayga adduunka baray waa weey aad iyo hadda ma ahay aad iyo aad taasna waa meshida waxaan kala ku soo gabagabeynaa barnaamijka waxaa jira dhalinyaro imika soo kacayo Soomaaliyeed oo doonay inay ku soo mid muuqdaan dadka caanka ama social media soo galaan ma jirta tala aad siinayso haa hal tala siinaya sax tala siinaya waxa weeye fadlan talentiga ugu yisa afiligaada noqon afiligaadeen haa laakiin umadda usoo gudbi waxay wanaagsan sax umadda ayaa kugu xirmaya adiyaal ku roon yahay ku falan gureysanaya qof kasta marka qarqasid laakiin fadlan waxaan leeyahay ay umadda usoo gudbin iyo waxna ay abuuray aniga kale fogaa shakiin aad weyn taasna waa tala aan ka reebnay insha Allah inay dhalinyaro anfacdo waxa weeye ay maanta ku soo hirtaan aan rajeynaynaa barnaamijku wuxuu ahaa baro qofkan oo inta badan dadka caanka aan maartay aan la wadaagno aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti badan oo kale inaan iska soo aqoonaa rajeynaynaa walaalka aad u mahadsantaan aad baan ka mahadnaa sidoo kale walaalka asxaabtana waxaan leeyahay channelkaas darwish gacanta hala saaro subscribe-ta iyo yaan la dhaafin oday gobnio aad baan ku salaamay sidoo kale walaalka.